dadaal dheer kadib, waxaa maanta si habsami ah u qabsoomay xaflad ballaaran oo lagu caleemasaarayay guddoomiyaha haweenka beesha gabaabeen iyo guddigeeda. Xafladan oo ka dhacday degmada Nebo ee magaalada Mandera ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo ka muuqatay dareen farxadeed. Xafladan oo guddoominayay ugaaska beesha Mudane Culaad Ibraahim ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay guddiga odayaasha, waxayna fareen in ay waajibkooda gutaan iyagoo ixtiraamayo odayaasha. Maanta xaflada meeshaan ka dhacday, xafladina waxaa waay haweenka isdoorneen sheeleedii. Sheeleedii koowaad waxaa la dhahaa Hawa Ibraahim Faleer, kuxigeenkana Abdiya Aadan Maadey. Marka maadaama ay isdoorteen haweenka, anigana odayaalka waa qaadnay, waana doornay, waana soo dhaweynay, waan ku faraxsannahay. Guddigan cusub oo hoggaamin doona haweenka beesha ayaa maanta ballan qaadeen in ay mar walba garab siin doonaan haweenka iyo wax ka qabadka dhibaatooyinkooda. Asalaamu calaykum, anoo Hawa Ibraahim Faleer la dhahay, maanta liigu casalam saare jeeleeti oo tolkeeda maanta ugu mahadcelinaya oo maanta kor la ii qaaday. Alxamdulillah, ilaahay mahadis jeemankeedii oo ugu mahadcelinaya. Maasha allah, nihidays farxad aad ay dareemaya insha allah. Saas iska sii badan inaan anina xoog u saaro tolka wax uu qabno. Magacaydu waxaa waaye Cabdiya Aadan Maadee la dhahaa. Waxaan nahay waxaa waaye chairman faskiis, fast chairman. Chairman waxaa waaye haa u barey waa chairlady. Chairlady haa u barey waa Cabdiya Aadan fast chairman waa. Oh, shanta gamaas. Women group. Oh, Nebo'y County. Nebo'y County. Location. Dareenka wallahi maanta farxadda muujinaya, maanta farxadda muujinaya, maasha allah. Hablaha waxa way dareenkeyd waxaan u muujinaya farxad, iyakana farxaday muujinayaan. Umaelina maxaad u celinayaa haweenkan, ilaahay kor ka dhig haweenkan isku duubsan oo shanta gamaas ee dabal wiilil aan qabne oo odayaal aan qabne oo wax kasta aan qabne, maanta naagaha ku soo biiraan. Alxamdulillah, haweenkan farxad, dhallinyartan farxad, odayaalku farxad, geedaha hoostaas dhexda farxad ay muujinayaan. Kursigayna waxaan rabaa kursigi oo Nebo'y County shanta gamaas inaan noqoto wiil. Dhallinyarada shanta gamaas ayaa dhankooda carabka ku dhufteen in ay mar walba dhinac istaagnaan doonaan hooyooyinka u taagan danaha beesha gabaabeen. Chair lady waxaa loo doortay Hawa Ibraahim Faleer, anakana raalli aan ku nahay. Maasha allah, wax walbana way noo qaabilsan tahay, go'aankeedana waa soconaa insha allah haddii kadib. Waxaan ka hadlaa codka dhallinyarada shanta gamaas. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maartan doornay chair lady oo maartay wanaag iyo sharaf ay noo tahay. Waxaana ku taaganahay hadda wixii ka dambeeya inaan isku duubanaan, inuu cadow naga faa'idaysan mana dhici doonto insha allahu tacaala. Gabdhaheenna, maamooyinka, dhallinyarada, odayaasha kulli waa isku duubanahay, mana dhici doonto mar dambe inaan maartay dhinacna laga soo gala, mana la soo geli doono. Sanadkaana waxaa rabnaa inaan gacanteena ku doorano wiilkeena, inaan doornaa rabnaa insha allahu tacaala. Biidhnillaahi kariim, wixii dal dibad doon waa imaadayaan insha allah, kursi dambe baxsanayaan malaha. Waxaan idiin sheegayaa maasha allah, maasha allah, horta waa ku faraxsannahay inaad sheeleedii la doortay. Aad iyo aad waan ku faraxsannahay. Waxaa rabnaa midnimo iyo maasha allah, sida maanta laiskugu duuban yahay oo jeeleedii loo soo doortay, in haddana markii doorasho imaato, markii wax qabad uu imaado, in saas wax laiskugu qabto, in saas oo maasha allah laiskugu duubnaado. Gabaabeen midnimo ayaan ka rajaynaynaa, midnimo ayaan rabnaa, midnimada qaran oo midnimo yacni dalka iyo dibaddaba in lagu midoobo, meel walba oo gabaabeen joogto inay ku midoobo. Shanta gamaas in la rabnaa, qabiil qabiil in la dhaafaa rabnaa, magaca qabiil qabiil in meel laiska dhigo, qabiil kasta oo gabaabeen shanta gamaas in lahaa la rabaa. Lama rabo inay qabiil qabiil la noqdo. Waxaa la waayay gabaabeen oo soo istaago, yacni oo hal gabaabeen oo ku jiraa la waayay, oo MCA, even MCA waa la waayay. Marka hadda waxaan rabnaa in hataa MCA aan helno oo wax walba la helo. Haddaa idinka isku duubantihiin, wax walba waa la heli. Xafladaha lagu caleemasaarayo mas-uuliyiinta kala duwan maalmahan dambe ayaa imaanayso, iyadoo ay fooda nagu soo hayso doorashada ka dhici doonto dalka. Taasi awgeed, cid walba waxay juhdi gelinaysaa siday ku hanan lahayd kursi u gaar ah. Maxamed Iki Ibrahim, Mandera.